السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني سلامي لمانتين ساعدها نوخل ايمين بران ووقت دموانو كسونا هاي لكن وحا ربا انا نن جواب ان رك رفتولكي اي سيون واين ان سيو رفتولكي وحان كوضا مقع هويو دن نمبا هاللي قلبتي وكابتن ايوب اللي يرادو براها بلوشادك هاللي وحوير وحان وصو بحاي intaas oo MP Amerika noo soo baxay todoba war hawiyo dad nool keensada yiri hawiyo wax noo keensada hal wiil oo yar kaliya aa sideed darood meesha ka soo baxday hal wiil hawiyo ka soo baxay mar jicli inaan ma aragtay abtiyaashi jawaab saxa oo nambar aan ku dhufto laakiin kabtan ayuub aan ku dhufanayaa nambarkan en jawaabtan oo haya waxay tahay dadku dawladdii maxamed siyaad baranay 12 dhisneed qolana way soo qaxda qolana waddankii ku harta kabtan ayuub anigu maana soo qaxin ciyaalkii 91-kii general aidid hooyooyinkoodii aabahood ay ka carareen oo maraykan ku dhashay anagu maraykan umaana qaxin de raggii ku wada baxay aidid ay soo ceyrshay oo meesha ku dhashay ah horta mbga u tartamay maraykanka wayna ku guuleysteen anagu laba sifi aan ku tagnay maraykanka iyo yurub ayaan ku nimid nin soo dhoofo lacagtiisa iska soo bixiyey ilaan waddankii aan weli ku dambaynaa anaku aan hayne nin soo dhoofo lacagtiisa iska soo bixiyey oo si xaragal ku yimid ama yurub ama maraykan meesha rabta ama australia iyo nin gabar inta jeclaata ee qaaday labada sifaan ku nimid anaku yurub iyo maraykan kabtan ayuubo haddaad u malaysa qaxooti inaan ahay oo xeryo qaxooti intaan imid aan iri ii sheeg waxaa isoo ceyrshay nin hebel maysa dhicin magaca wiyi kumaysa dhicin de naka wax soo ceyrsanay dowlad 12 sano dhisneed soo ceyrsanay markaan dowladdii soo kufsanana dadkii qaxootiga isku wada dhiibeen hooyooyin raalli kamaan ahayn way dhacda laakiin dowladdii dhacday ciyaalkii ku dhashay maraykan iyo yurub way u tartami karaan de way naga horreeyeen jiilba jiilku hadduu ciyaalka ay ku dhasheen meesha hadday ciyaal badan ay ku dhasheen long time ku dhasheen lama tartami kara de meesha way joogaan laakiin waxaad ogaataa ciyaalka meeshan ku dhashay oo mbga u tartamaya kuwanagii mbga soomaaliya u tartamayaan iyo golaha deegaanka maanta cadaado waad arkaysa sida loo dhisaayay meel kastaana mb kana ganacsatana waa nahoo adduunko dhan maaragtay afrikao dhanaan si fiican uga ganacsana qaxooti ku faani maayo waddan shisheeyana ku faani maayo maraykanna sifada ku tagta waa kuu sheega adaana qur-aanyadaan jafay kabtan ayuubo qur-aanyadaan adaa jafay ma rabin anugu inaan jafo waxa weeye wiilashii hooyooyinkoodii aabahood meesha tageen oo qaxootiga ku dhashay oo tegay oo dhahay general cadidan kasoo cararna oo hawiye niman la yidhaahdaan kasoo cararna hadday maanta xildhibaana ka heleen maraykanka ha igu faanin de hawiye muuse qaxine waddankiisuu joogaa weliye waagii annaga qolana qaxisa aan aragno oo aan qaxno oo aan intiis dhiibno ciyaalka nagu meesha ku dhashaan ha waa ma aragta meeshaas ma aragta waa ka helayaa isheeg xildhibaano badan laakiin weli maana soo qaxin kabtan ayuu dad waaweynoo nin gabar soo jeclaato gabar soo dhoofiso iyo nin lacagsi iska soo bixiyay labadaas hawiyo ku yimaadeen yurub iyo maraykan iyo australia si kalan sifo kalan ugu maanay maan waa damacda inaa qaxiso kabtan ayuubo adoo maxaaro wataa xabar keentay adigaa la socday kabtan ayuuba ha la socday kabteedaana jara waad ogeed kabteedaan jara adaa afkaaga ka sheega lifekaaga ku sheeg lifekaagaa ku sheegtaa kabteedaan jara waa iska soo ceriyay inaan qaxaan rabta laakiin inaan qaxo oo xamar meel ilaa ka heshaa rabta kabteedaan jara maxaaro waana soo ceyrshay maana aan na qaxin waa tii uu nimankii hawiyo oo maaragta culus shaqaysiyaasha ah maxaarada wax la socday ay dhahayeen hawiyo ma qaxine wuxuu degay ii sheeg x control iyo siinka dheer iyo afkuwii waa kuway lahaayeen tii oo jawaabtaas adaa iga keensaday mana rabin nambarkaas inaan kugu dhufto dadkanagu qaxooti maahan waddan shisheeyana ka tartami maayaan mbna u doonan maayaan waa dad wadaniyeena waddankiina joogaan xildhibaanadan isku cariirina u tartanaa dowladaha hoosaan ku badannahay magaalo madaxdiiaan dhoobannahay magaalo madaxdii ilaahayna siiyey oo dadkan oo ka wada shaqeeyaan dekedii ka shaqeynayaan aeroborki ka shaqeynayaan meel walbay ka shaqeynayaan waxaweye marka yaana tartamin abti qaxooti maaya anugu maxaa maraykan yaa iga jooga wiilkii gabadhu jeclaatay haddii wiilashii gabdhuhu jeclaadeen ay dhoofsadeen haddii hal xabo uu kasoo baxay barcentagekan ku joognaaba iska yaraabay maraykanka iyo yurubi
waa meeshan kenyana maanta deegaana loo wada leeyahay laba nin oo wiyaha kasoo baxday gugundhabaha oo murale ah kasoo baxday faarax macalina uu kasoo baxa abtigay walaandheera nimanku meeshay degaan ogaadeen laakiin abti nabarkaas aan kugu dhuftay adiga shaqsi ahaantaada aan ku dhufta maahan abtiyaashii oo dhan kuma dhufa yaalkii qaxootiga ahaa oo u badnaa meesha aduu ka timid ayaa maaragtay embiga maraykanka galay waxayna kusoo baxeen ay diidaana soo ceyrsiday oon ku salaamayaa.